maalintii shaqadan la bilaabay waxa laga shaqeynayay waxay ahay aan wax isku soo jiidid aan Galmudug la wada leeyahay Galmudug la isla ogol yahay Galmudug nu walba oo dareemayo inuu reer Galmudug yahay Galmudug nu walba oo dhinaciisa ka difaacanayo ciidana aysan ka xigin ciidana aysan ka lahayn taa ayaa waxay ahayd midii naga qaadatay waqtiga dheer oo ilaa 6 bilood la soo dhaafay bishii 7aad hadda aan galnay intaas ayaa laga shaqeynayay marka arintaas u dhabar adeegideeda iyo guunka gaaristeeda waxay tahay sharaf iyo karaamo ay waxay u tahay ummada reer Galmudug wadan meel kasta ay joogan mana aanan maanta joognayn halkan hadii aan saas la yeeli lahayn oo aan isku soo dhawaa lahayn oo aan meelo fara badan oo la iskaga dhaganaa la iskaga fogaa lahayn meeshan maanta aan wada joognay innagoo wada faraxsan innagoo aan cid naga maqan reer Galmudug hadaan nahay aysan jirin ma aanan imaaneen marka arintaas waxay mudan tahay in si gooni ah loogu xuso buugaga taariikhda ee reer Galmudug in annagoo is-ogol iswada wadana isku meel u jeedna Galmudug aan iska wada dhex aragno oo miraayad noo wada ah ay jirto inaan halkan soo gaarnay waa arrin mudnaan iyo bogaadin iyo in la dul istaago muda taas markii aan ka soo tago waxaan rabaa inaan si kale oo mahad gooni ah aan u celiyo dadkii sida qaasa oo farsamayaqaanada ama guddigii technicalka ama cid kasta oo hawshaas qayb ka soo qaadatay si farsamayaqaanimo ah oo wasaaradda iyo gudduguba ay ugu horeeyaan ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantiin mahad gooni ayaan u celinayaa waxaan mahad gooni u celinayaa odayaashii dhaqanka ee reer Galmudug ee ilaa shirkii dib u heshiisiinta ilaa maanta aan joogno hawshaas ayagu ku jiraan ayagu mahadaas goonida ayay leeyihiin waxaan rabaa marka sida aad la socotaanba maanta waxaad tihiin aadna noqon doontaan wax yar kadib markii dhaarta ay dhacdo baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug wax badan ayaa dadka soo kala gaaray wax badan ayaa maaragtay la soo maaragtay yara maaragtay la soo gacan maroojiyay wax badan ayaa maaragtay wax qof baraale ka ahayn laga yaabay in lagu sameeyay waxaan ogahay anigu guddiga aan madaxda ka ahay oo guddoomiyaha u ahaa cid hadda aan xarf u haynin waxaa laga yaabaa inay ka tahay intiinaan meesha fadhisay waayo intii kala dhan waxaa laga yaabaa inaysan ku qanacsanayn amaba ay si uun maaragtay nin walba oo u jeclaa inuu baarlamaankuba mid noqdo laakiin intii naan aada noqoteen intii calafkan u yeeshay kana soo shaqaysay inay noqdaan iyo ciddii odayaashiin ay idiin garteen inaad noqotaan baarlamaanka labaad ee Galmudug marka intiinaan si gooni ah ayaan heshiis u nahay marka waxaanan codsanaynaa ka guddi ahaan iyo ka cabdinaasir ahaanba in bal lais caafiyo wixii war iyo wacaal layska soo sheegay adduunku waa iska gaaban yahay in lais caafiyo oo maaragtay ay noqdaan wixii dhacay waxa la yidhaahdo canaab ceel ama maaragtay candhuuf walaal inay noqoto ayaan ka codsanayaa ka baryayaa oo aad saas nagu qaadataan ama aad isku qaadano wixii adiguna aad sheegteen wax badan waaba sheegteena maaragtay anaga xagganaga waxay ka tahay anoo odayadii saaxiibadii ahaa nagu cudur ku hadlaya cafis ayay naga tahay adigana waxaan ku codsanaynaa bal inaad nacafisaan laakiin waxa asal ah inaan annagoo iswadanna oo aan wax xumaan iyo dagaal midna naga dhexeen oo reer Galmudug wadanahay maanta horta wada joogno ayaa maanta sharaf weyn ah dabcan idin kalama idinkagama sheekeyn iyo mas-uuliyadda idin saaran iyo waxa la idinka sugayo waxaad qaadeen ammaano ay diideen cirka iyo dhulka laakiin waxa ma laha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula waa dee bini'aadamka iska jecel mashaakilka iyo shidada mas-uuliyaddaas cirka dhulka diideen ay dul saaran waxaa ogaataan waxa aa maanta samaysaan waxay muuqaal iyo muraayad u noqon doontaa caruurtiina iyo reer Galmudug waxaana la hortegi doontaan allihii cirkii dhulka samaystay oo maalinta qiyaamo qof walba weydiin doona wixii uu adduunkan ku soo sameeyey wacdigaas in badanna waa laydiin sheegay haddana aniguna wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin si uun u xasuustaanaya idiin kugu sheegaya waad igu ogtihiin waxaan rajaynayaa inaad mas-uuliyaddaas ilaahay uga cabsataan ku ceel asuurtaan ummadda reer Galmudug ugana soo dhalaashaan si sharaf iyo karaami iyo gobonnimo leh intaas ka bacdi marka waxaan gelayaa inaan liiskii baarlamaanka labaad ee Galmudug aan maaragtay waxaa la yidhi hilmaan hadalku ma jiro macnaha waxaan marnaba maaragtay aan ka xumahay aadna aan u cudur daaranaya inaanan u mahad celin maaragtay aanan xusin ciidamadii
looga shaqeynayay nabadgelyadii aan intaas ogeed ku soo naanoolaynay waqtigii har iyo habeen u soo jeedeen waxay mudnaayeen inay maarta sharafta iyo mahadnaqa iyo ammaanka koowaad ayuga yeeshaan waa hilmaan hadalna kuma jiro igaraalla aadan mahadda koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad waxaan u jeedinayaa waxa waaye mahad gooni ayaan u jeedinayaa waana maasiihin raalli haga ahaadaan marka mahadnaqaygu dabcan waxaa haddii la sii sifasifeeyo oo halhal iyo loo sii sheega lama wada xasuusan karo ana waxaan isleeyahay dadka salaanta bixiya waxaa u fiican ninkii yiray nin walba magaciisa iyo maqaamkiisa ku salaamaya ninkaasaa war soo koobay mahadnaqaas waxaan si gooni ugu mahadnaqayaa saaxiibada aan isla soo shaqaynay oo waqti aan isla soo qaadanay oo maaragtay aan ka wada shaqaynaynay dib u dhisidda maamul goboleedka Galmudug oo ahaa guddiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba mahad gooniya ayaan u celinayaa saaxiibo aan isbaranay shaqo adag oo in badan oo dadka kamida laga yaabo inaysan ayagoon iswata isla dhamaysan karin ayaan isla soo qabanay ayagoona mahad gooniya u celinayaa marka labadaas qodob waxay ahaayeen hilmaan aan hadalka ku jirin haddana waxaan rabaa inaan yeeriyo magacyadu sida ay u kala horreeyaan u qoran yihiin 10 qof ee magacooda la yeeriyo waxaan codsanaynaa inay halkan soo istaagaan kabacdina ay maaragtay borsayska ama habraacaas ay maraan wasaaruhuna uu isku dhabarjeliyey oo juhdigiisa uu ku bixiyey wax kasta oo Galmudug ay ku dhismi karto waxaan u mahadcelinayaa senatarada iyo xildhibaanada ay hor fadhiya qaarkood qaarna maqan yihiin oo cid kasta ay marqaati ka tahay dadaalka ay ka geysteen daadihinta hannaanka doorashada Galmudug iyo dib u heshiisiinta aad baad u mahadsantihiin adigii inta kale naga maqan waxaan u mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka xeerbeegtida Galmudug oo iyaguna juhdi fara badan ku bixiyey ilaa haddana u fadhiya inay dhisaan golihiisa sharci dejinta soona xulay golaha sharci dejinta ee maanta fadhiya qaarka kale oo soo haleeli doonana aan ka sugeynaa inay la soo gudbaan waxaan u mahadcelinayaa culimaadiinta ahlus sunna wal jamaaca iyo madaxdooda oo juhdi weyn ka geystay in dib u heshiisiin rasmi ah laga gaaro Galmudug dowladnimadu ay dhaqaaqdo waxaan u mahadcelinayaa shacabka iyo qaybaha kala duwan ee Galmudug iyo qof walba qaybta uu ka geystay aad baad u mahadsantihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri xasanaadaha in ka siiyo ummadda Galmudugna in ma hilmaami doonto intaa markaan ka gudbo guddiga maamul dhisidda Galmudug waxaa la yagaleelay loo magacaabay 9 Oktoobar sanadkii hore inuu aada u fog yahay moodina waa 3 bilood waaye muddadaas 3 bilood ah goluhu ama guddigu wuxuu hoggaaminayaa hannaan doorasho oo howlo badan oo haynba meel ku haynayay waxaan ka soo bilownay diiwaangelinta iyo dejinta odayaasha dhaqanka maantana waxay maraysaa dhaarinta iyo rasmiyeynta baarlamaanka waxyaalo fara badan intaa u dhexeeyay oo lasoo qabtay aad u fara badanna waa jiran xog ogaal baan u tihiin waxaan rabaa hadalkayga furitaan weeye inaan ku fogaadaan mar rabaa waxaan ku soo ururinayaa waxaan inkugu hambalyeynayaa marka koowaad in aad si rasmi ah uga mid noqonaysaan daqiiqada gudahood marka la idin daariyo sharci dejintii labaad ama golihii labaad ee sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug hadda waxaad ku fadhidaan 77 waxaan diiwaangelinay 85 waxaa dhiman 4 xildhibaan oo aan sugayna in ay soo gudbiyaan odayaasha dhaqanka ay khusaysay hadduu ilaahay yiraa wixii biri ka dambeeya waxaan rajaynaa inaad noqotaan aqal buuxa oo dhammaystiran waxaad xildhibaanna u tihiin Galmudug oo ay ku xeeran yihiin duruufo fara badan oo xogaal u tihiin maanta laga bilaabo mas-uuliyadda Galmudug adinka ayay idinku wareegaysaa Galmudug waxay u baahan tahay sharci dejin aqoon leh fulin taya leh iyo sharci ilaalin xoog leh waxaan idiin dardaarmayaa hadalkay ugu dambeeyay 2 kelimo Galmudug ilaahay uga cabsada waxaan inkaga baahanahay hawlkarnimo xildhibaan iyo hufnaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh